kaban tuna tuna yalla tibatiyan kaba gasi wa un kaba yada ummada soomaaliyeed lagu dagaal gelinayay way ayu kamid yahay oo soo baxay sanadkii 1918 waqtiga wali dalka gudihiisa ayaan joogay sheekahan hadii la siyaado bal si loo fahmo dadka waxa yar u yar daha uga qaada waqtigii dowladihii rayidka ahaa dalka haysteen ayaa nin ka quustay dalka oo uu iska dhoofay oo malaa Norway iyo Scandinavian ka dhulka iska soo qabtay dabadna isagoo maaragtay marba meel ka dhoofay oo meel ka degay oo maaragtay waxba gacanta ku dhigi waayey rugtii uu ka yimina wuxuu kula noqdaa aanay jirin xaggaana hadii lay kalagu aan waxba maaragtay kaga iman ayuunbaa uun maalintii dambe la yidhi hayaay warniyo madax xuba waru hayaa dhulkii kacaan baa ka dhashayo si kale kuma garatide maaragtay dee waa dunidii barwaaqa ka dhacday oo togag malabaa soo rugmaday oo adigu dee wixii lays waraabin jiray ninkii wuxuu iska dhigay malaa wuxuu qaatay in ilaahay xil furtayo wuxuu wallaahi waa sanad dee muddo badan qurbaa waa joogtay waxay ku suroobi waayey waaba tan maaragtay dee meesha aad ka timi roobku ku daba maray bal caradii ka wardo halkiibu kasoo degay dabeetan markuu dalkii soo galay wuxuu isii bal horta reerkii aad ka timi qoyskii ku hore kaa isagoo ay cidla afran fardaynaya ayuunbuu la ku sheed wuxuu ka arkay nin meel dab ku shidanayo markaasuu waana baahnaayo dee waxba lama soo degin xalina malaa wuu dib jiray markaasuu yidhi bal horta ninkaa dabka shidanaya aad warna ka qaadatid bal inuu tilmaankaasi reerkii meeshu jiro bal kolay waxbuu karsanaya wuxuu karsanayana aadla aad la quudatid laakiin ninkii markuu yimi wuxuu noqday walaalkii kii uu reerka ba kaga tegay sheekadu halkaasay ka ambabaxaysaa inaan ma doonayo halkaa u dhaafo waayo xiisaha ka lumaya dhadhanka ka lumaya haddii aan wixii macnaya laakiin waxaan jeclahay hab sheeka abay u socotahay ilaa maanta afka ka tirin maayo tegay maayo waxaa soo cajaladaa baan ka tegayaa inaad wax badan dhegaysataan si aad ujeedada u heshaan waxay ka hadlaysaa dowladda soomaaliya ka dhisanay ninkani aynu sheegayna ka madaxda yahay jaaliskii ayuu heshay dalka inay madaxu noqoto oo maraa sharaf iyo taariikh u noqon lahayd haddii ay ka jawaabto baahidii dalka iyo dadka laakiin siduu uga doortay maaragtay wax yar waan micna lahayn ama inuu xogaag yaray umadda haysatay boobo ama inuu qabiil qaran uga diga rugto qabiil u diga rugto qabiil iyo sida fursadaasi ay uga luntay ee markiiba ay u dhaaftay dabadeedna umadba suu fiixan jeesi ugu guntaya bal si uu usoo celiyo fursadii ka luntay kanaa samaynaya sidana yeelaya waxaadii lay ka dhigo waa kano fursadii maalintaa luntay buu ilaa maanta daba taagay isleeyay bal inay maalin maalmaha kamida gacantaada kusoo noqoto isku day markaa waqtigaas waqtigii maasadii deele la odhan jiray ay dalka ka curatay deeleedaas ayay daba socotay tani magaceeda waxaa leedahay dibadiyaal labadaa nina walaalaha ay wada hadlaya midna dibadiyaal baa la yihahda waa kii dalka lagaga tigay midna waa kii dibadda u dhoofo waxaa la yidhaahdaa duleed deeley karaankeed inkastaanay duuduude manaha wax ugu odhan hadalkana u duur xulin ama daaqsin geel marin duc quray shifayse dhanka kale ma daaway ma sharaystay kuma duxin dhiga dibacsan kama helin ma hirgelin dabuubtii doodiina lama garan ama waa la dalacsaday lama baanan doogtii dakharkiina lama dhayo wuu sii darsanayaa daldaloolkii sii korodh dabakeenna faalkii ku dayo xidigiskii dugtii xeegadiisii dildilaaca maradii wax la sii daneeyo la dugsado ka weynaa misna daylo bixisada dhowdhowdu kama degin gaariyow dabuubtiiyo la dardaarankeennii toolaala dheeraan tiratire kasoo qaad dabaqyada dhunkaasha ah ninkii duubi kala baxay durba soo rogaal celi dooraalayaashii weli way istalbanayaan damiciyo hunguridiisii durug hankoodii darka laysu mari waa xaajada dalegataa weli dowliskeedii dandan buu ku dhacayaa qalinkiiyo dawaadii weli way istul yaaliin dulfiqaarna lama dhigin qubanaha la duudsiyey isagana dagaal faran daayeerku laan buu weli dacalka haystaa bahal ceerin daywa
anna waxaa la ii diray daaraanta gudubto nabarada damqanayaan had badacar ku noolayn ilaa daayin abidkayda wankaan ruxruxayaa falla waa ku daraya marka doobi buuxsamo intaan deebshay gaawaha dambarsaday irmaantaas adigaa haldoorkiiyo suugaanta deridale dirku kala kaxeeyo midba dara dhiggiisiiyo dhirta looga diiriyo dillo ugu abtiriyo dantu waxay u magan tahay darka fayl isdhaafiya darandoori shubidda inta aynu dirirtiiyo dood wadaagga leenahay dabra celinta xeeshi iyo shaxdalaynta tugashada hindisaha godkaan digo ku dambey rashiidow rashiid sheekh cabdillaahi waa ninka aan ku halqabsaday waa nin aanu saaxiibnahay dagaalku aan dagaal wadaag leenahay hindisaha godkaan deego ku dambey rashiidow jira waa ilduufaa jarta haygu siitay waxa la yidhi nin doolo beriya dibadda meero tani baajin weydaa caalwaa dib ugu kacay degelku cid ku ogaa fadalkiiyo durduradii wuxuu dacal ka soo galay door yaalle waagii didibkii la oolaa daaqsin buu ka halacsaday dayna dhaaf nin jiilaal shitayda gudba waaweyn daaqsin buu ka halacsaday dayra dhaaf nin jiilaal shitay dogobo waaweyn wax adduunka hoosiiyo damiciisu kula faqay ninkaa daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira lugihii degdegayuu u duwaday dhankiisii isla doonasho ilaah doobku waa walaalkii waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegay durba laysku soo bood deg deg laysu gacan qaad wuxuu yidhi bal soo durug hadalkana i deeqsii marmar baan daraadiin deg deg iyo kalgacalada odhan jiray ma duushaa meel bay dalooshoo daltabi ay haysee duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waaye degmadiima nabad baa yaa odhanaya kii dibadda ka yid holyow baa haya reerkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo wadunaydii markaa wuxuu yidhi reerkii ka waran horta dalku ha dambeeyey wuxuu bala deeg jawaabta ninkan waa nin shan iyo toban sanood akweyne hoos joogay oo soo gubtay oo aan atalaykan ugu maaragta damqashaba ku hadhin moogta ninkanina waa nin hadilaykan ugu duni dimuqraadiyad iyo nolol iyo hadal iyo wax jiraan ka yimiyo sidaa u laba kaclaynayo weli laaylaya moogta markaas mandhaaf weyn ayaa meesha ka dhacay wuxuu kusoo goyay hadalkiisia markaa dare duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayay degmadiima nabad baa reerkoodii wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dadna waafayow yahay balada markaa xusuusnow wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dadna waafayow muxuu ninkaasi sheegay nabad buu sheegay soo maaha markaasaa ugu horeysa ninkii yimi inuu maaragtay nafiso oo fadhiisto oo digo kuya doodigaygii dardartaan u yeelaa iminkaan dabcinayaa ninba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadig toyashada markaa muddo dheer meel ka maqnaataa tibaadee la yidhahdo nabad baa jirta markaa waad nafisaysaa waad fadhiisanaysaa dabadna waxa laga yaba markaa in loo galo tafaasiibil hebla ka waran iyo hebel ka waran iyo hashii heblaayo iyo awrkii hebel iyo sida yani markaa qofqof iyo waxbaa loo gelaya mar haddii nabad guud la sheego ninba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadig toyashada wuxuu yidhi hal ii daran wuxuu xusuustay ninkii dibadda kay wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya shubir wadanka guriga ka tegay wuxuu ka tegay goray yaroo dhala goreyguna marka dambe u weynaado sida libaaxa u ciyaa wuu guuxaa markaa goraygii xusuustay wuxuu walaal goraygii yaraa guriga berigii kaga tegay guuxii ma bartay wuxuu yidhi dabaalkii sorry wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya wuxuu yidhi kudaaya ma taqaani wuxuu yidhi kudaaya maxaa daaray buu yidhi wuxuu yidhi dabaalkii lafii daabad qaarkood sow duleedka kama helin dufku bixe wadkiisii duqoniina guraya nacasnima daldalaya dabadeeti eedia iminkana muxuu sheegay wuxuu sheegay inaa urkii
yani goraygii wuxuu igu dhintay maxaa ku dhacay buu wuxuu yiri alluma naxariista sow ka awrka lafihiisii intuu duleedka ka helay liqayada baytana ku dhintay marka iminkana maxaa soo galay awrkii wuxuu yidhi dulbadani doonidii la raran jiray ma naf baa ka daydee mise wuu dibboodo dugaag cayra baa helay oo awrkii maxaa ku dhacay buu iyo dib jiroba halbaa helay mise idinkaa qashay buu yidhi wuxuu kuya daayinkiisii dembi dhaafa siiyey sawtii duugtii loo qalay ducadii adoogeen imikana muxuu sheegay awrkii waxaa lagu amxay odaygi baa lagu axmay warnimey mashkaladii fara badana imikana odaygii baa soo baxay wuxuu yidhi duqeennii degta inagu sidi jiray isaguna ma dubuq yidhi kuya seban umula doox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan intii aan duqduba hoyan dabra weerar nagu dhacay duulaan ku dhimaya daba ninkii nabadda sheegay wuxuu yidhi madaadana marba dee kani su-aasha dambe buu ku naxayaa ma ogtahay odaygiisi ogaa laakiin imiku habartii ku daray markaasuu yidhi wuxuu yidhi madaadana waa hooyadii kuya daadla orodya daadda iska xooriya intaan danabadaadii ubadkii iyo duriyadii dahrigaaga laga jaray subax kaliya duuduuq lagu darin xabaalaha imikana muxuu sheegay ninkanba in caruurtiisii oo dhammi ay islaantaba ka horreysay wuxuu yidhi dabayshaday dayaxay madoobaa gabalkay dam weeyaan da'yartii cudoonayd iyagana docdoodii ma daleel bannaanba marka halkaasaa dhiilo weyn ugu horreysay laanna ubadkiisii baan cidi ka hadhin kuya duuma xaaqda intaan dahabadaadii duulo raacay loo tiray imikana xaaskiisii buu sheegay kuya iyagana duuma laysa intaan gabadhaadii aan jindirdirin iyagana ka dabageey weliba wuxuu kusii daray iyagana ka dabageey wixii aakhira u degay duugowyii xiisii dirgan waayey hadalkii indhuhuna istaydee markaasaa xiisihii iyo ku-talagalkiisii uu waayey markaa waxaynu joognay markii uu xaaska sheegay markaasuu yidhi kuyadda habadeydii iyaduna maduug baa maxaa loogu daw galay xaaskaygiina maxaa ku dhacay madumaashiday baa markaasuu yidhi taad sheegaysaa kuya waaban daalee sawtii duleedow jin dagaagay maagtee aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus sawtii la doorshay dalandoolii laga dhigay duugowyay xiisii dirgan waaye hadalkii indhuhuna istaydee wuxuu yidhi dad yaa hadhay maxaa dunyo weli nool kuya dunyadeennii daratiiyo kud weydii dadna waanoo qura ma ninkii nabadda sheegay duleedoo yaqiinsaday inaan guul dambayso lagu diirsadaa hadhin ayaa deymo muruga ah dibna jiitamaa iyo deelqaaf ku yidhi ciil danab iyo wajaaf iyo daacuunku kala goo reerkandaaha loo rogay dubbihii ilaahay darandoori ugu dhacay damdaguugan laga dhigay miyaad guuldaraystow nabad iyo dardaan iyo igu tiri dareen male waxaa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg dibadyaal kal adag ah waa ninkii meesha iska fadhiya dabka shidanayay naxariisi kuma duxin damqashada walaalkii weji duban ku baabiyey af daboolan kula hadal ma degdegin jawaabtii docdan iyo docdaas dhowr dib xusuusa ugu noqoy nugashada ku sii daah dabkii xaabo saarsaar madax diiran baaqbaaq taataabay daqarada qosol buu ku yara daray way iska dagagar jiifeedee xashu la soo kacay ninkani dee waa nin wixii dhacay o ninkan waxaa gubaya reerkoodii yaraa isla in dalkii iyo dadkiiba markii uu arkay walaalkii siduu u laba boglaynayo siduu u xantanayo awl way iska fadhiya ayuu maaragtay isyidhi haddaba ninkan dee warka udhiib
wuxuu yidhi degmada iyada dibnaha la cunayaa qosolkaa la deexdaa adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa. Kalduruun cumooye waxaad mooda doorkaa duqri looma odhan karo. Marka aad duleedow sidaad doonto weydaa sidaa diida yeeshaa. Wuxuu yidhi degmada iyada si dareenka garashadu aanu nooga noqon duug dawrigan hayinahayn ma degmaha indhaa qabatiisa waa u daboollaa waanu daadahaynaa. Wuxuu dayba bogallaa dulmar bay ku gaadhaan. Kadhagu daloolaan dabagala wixii dhacay xanta durugsan heli karaa dooca wow gufaynaa deeqsiinta hadalkana farahaanu dirannaa iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha ha iska degamsanaatee yeedhow dam weeya. Wuxuu yidhi degmada iyada roobabkii ka di'i jiray diriradu ma baahaan dalka uma sinaadaan annagaa daruuraa deebaanka hayno meeshaanu doonaa lagu soo dabaalaa. Dooxaanu seeraa dayr oodan marinaa hogolaha daruuraa marka ay ku daataan deegaanka saaraan waxaa doo ka soo baxay yaa daaqa ma ogtahay? Yaa daaqa ma ogtahay? Inta doonya dhaqatadu ducol ruug tidhaahdee markay xaabka daaftiyo inta dacaydu gaadhiya daabgaabta laasaan dhirta hoose diirtaan xoolaha darleefkaa jeeyaha dul saare ee laamaha ducnayda ah damacfuul ku goostee daamankan wax sii marin diro waxay haleelaan gawsaha dalqada kuleh halka dhaqaalihii dalku maraabuu ayuu ka hadlayaa cidda qaadata. Wuxuu yidhi degmada iyada ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharaftiiyo darajada la siiya dabar iyo nac weeyaan ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharaftiiyo darajada la siiya dabar iyo nac wow iyo dabar iyo nac weeyaan darba wow ma dhaafaan deldelaadu xeer male. Kol haddaan xaq lagu dilin dembi meesha kama dhicin deere deere ma herdiin samadiidna loo qaad maydka wow baroor diiq dumarkana hugoodiiyo diibkoodu waa weeda cartay ku dhaashtaan. Wuxuu yidhi degmada iyadu boobka way la diriirtaa in la duro garsoorkiiyo in la dumiyo ma ogola badi waxay danaysaa dadku inay sinaadaan kifadaha dalooriiyo miisaanka dalabtale waxaa laysu dacal furay dibindaabiye maahay waa daryeel sida uu yaal dayar loogu talagalay si aan laysu daba gurin dulmiguna xaqa u cunin dayaxaanu awdnaa qoraxdaanu daahnaa nuurkaanu daminaa dabadeetu fulinaa sharcigii dalka u yiri bal hadda sharciga la fulinaya eegad sharcigii dalka u yiil cir da' furay habeenkii dallad baa la qaatay iyadoo habeen aan qorxi jirin roobna da'ayn dallad baa la qaatay hadda waa gudcur dame. Wuxuu yidhi degmada iyada dahab baanu shiilaa lafta dhagax dixeedkiiyo birlab aan dubnixin oo dabcin baanu shiidnaa derbiyaanu fananaa daaraanu taagnaa digir iyo galley iyo dalag baanu keennaa dacaddaanu beeraa in yaroo dalxiiska iyo wariyaha damfulintiiyo inaan ragaan loo darraan kari lagu dararsha mooye isku duubnideedaa dekadaa la geeya dunida u dhooftaa daacaddii dalka tiilay waxaad moodaa in dalka laga dhoofinayo daacaddii wixii daacad dalka yiilay oo ay khiyaano isku soo hadhaysa. Dulmigaanu gadanaa dibadaa ka keenna waa dabaqabsiya karo annagu daacaddaanu beerna dabayto dibadda loo iibgeeya wixii dulmi adduunyada ka dhacana halkana loo soo iibgeeya dabeetana isagoo dabaqabsiyaanu annagu ayaanu gadanaa buu yidhi. Qabqabti iyo durbaanada darandoori dhacayaa way iska doo bilaashee diihaal ma reebaan yaa dayacbeel ma haynee dundumaanu maydhnaa sida ogaxda diinka daymaduna koristaa. Wuxuu yidhi degmada iyada cudurada dilaacee dadku uu qur-aankiiyo aayaadka diintiiyo daa'inkay ka magan galo waaba lagu ducaystaa radeegata haddaanaan dagaal ridin ama ciida soo dumin dawliil ku naaloon da'da soo kacaysiiyo doobabkiiyo hablaa gadin ama duul xiryo u goyin ama keeni daacuun ama daadad soo rugin webiyada durduulayaa jiilaal wax naga dirin dabadheerna salabayn diigaanyo nagu dhaban miyaa daasadaa maran dirham noogu dhacaya dabatii marna daad lagu dawarsanayay baraha adduunka marna daacuun marna abaar marna cayn sidaasaan ugu noolahay buu yidhi. Wuxuu degmada iyada ruuxii la duugaa marka laga dareeru dardar soo ceshaayo dib u soo dhashaayo dulla looma sharada. Wuxuu yidhi degmada iyada dadku waxay la yaabaan dan quntaa u fara badan nin intusaanka kale xafiis tagay oo muraad kale ha yidhi muraadkaygu way soo dhammaaday ayaa wax lala yaabo ugu fara badan. Wuxuu yidhi degmada iyada duleed joogta maqashiya ka hagrada madurugtada ayay geelu dirataa. Wuxuu yidhi degmada iyada dibida iyo weylaa waxaad ala dameeraha. Wuxuu yidhi degmada iyada waxaa jira duleedow
habar doobir kulu loo dherer kara dijaal eeg dadabki iyo ballaarka ee dhigta daray ka xoog weyn waa nidaamkii markaa jiray. Dhakaday ildaafto dawo karin ku leedahay mar inay wax dihaato uba daadahaysay si kastaba u doonto markay ciil dilegantay 70 dayrood didan iyo si daalacan nafta damac u gelisay baryadii ka daashaa rabidaaye weeye ducadeedii ka aqbalay rabidiiqsi weeye ducadeedii ka aqbalay. Afweyne intaas u sanadood buu kuurka ugu jiray inuu maalin maalmaha ka mid a kursiga fadhiisto marka hawarba halka lagu matilaya da'bay wiil guracan oo falan oo derderan oo dembi iyo xasarad badan curad kuri dambaysna a dirq iyo si fool adag hoosteeda laga tegey marka ilahay markuu jaarisiiyey ninkii iyadoo hadagantii digta qalabka reenkale kaga dananinayso daman guulaheedii u dabaal degaysaa suulcayn durturiyo duhur buu ka xulaya fursadii la siiyey de markuu helay meeshii qabsaday waa idinka ogaada wuxuu ujeestay dee hugun iyo durbaan iyo sacad iyo mashxarad moogta dabeetana wiilkii yaraa isba midaan khayr lahayn oo sulcayn baa la odhan jirayo show isaguna markiiba maaragtay fursad markiiba way ka luntay damdamtii iyo mashxaradii iyo darambalkeedii miyaa dhiila dararti iyo dugay lagu gunaanaday daaduunka ciilkii dib waxaan u dhici karin duqdusow khalaawaha wax kastaba iskuma dayin dulcana umay xidhan kolba dow shixnadan baysan qadhaha ducdeeda hadba ruux la duushaa markay dayma bogashada isha daawisiisay qofkaan duud carrale noqon daad xor ku turta waa kii talinsu noqotay markaa barkana ku day barkana sidaad rabtay yeeli waaye dejiyo ka qaad xilka barkaana keen adigu waa kii sheekada maarag ku mashquulay ilaa maalintii duraa sidabay dureedow xaajadu duduuciyo deji iyo dulgee tahay buu yidhi kana saar kana sii ninka dalawadiisi duhur geed ka seexdee dib jirtay habeenkii bahaluhu durduurteen markuu daydegeedii dalagdalagta raacdada ka duldhacay raqdeedii runta maganistiidsii indhahana dib ula noqoy ruuxeeda doondoon dad kaleeta weydiiyey waa fursadin u raadinayo mogti wuu ogiy halkay ku luntay haddana ilguu ku leeyahin wadahadallo iyo nabad iyo somacaynkan iyo sidan iyo sidan iyo sidan mogti wuxuu yidhi degmada iyada dambar laguma maalin darxumaa ka olosho dalawadu nin moogo umay gabin dadkeede waxaa loogu dawgalay ninaan daawax xidhin oo doofaara dhiqi jiray waxaa loogu dawgalay nin duraad xujaysnaa shalaytana u dawfalay inuu doorkan maanta dhagar iyo dil iyo dhiigta kanooyin badan galo isagaa bikadeesin jigeeda doorshoo doobigii lama qawli isagaa duleedow danyaraha saboolkaa darkumeehanowgiyo dildilaanka hirtiyo xagaldaaca ugu wacan duluglaha ishaystiyo dibiyada hirdamayaa dhexda ay ku shaxayaa waxaa damaashii weynay dhigta looga dabar jaray durba haysu muuqdaan kibir haysu dooxaan dacawaa basaastoo dufan looga shubayaa doohdoohdu waa been nin dalaafsan baa yidhi waxay daaran tahay waa isku didi ibliis oo mid ahaan duxdiisa iyo daribtiisa noolloog daribtiisa noolloog degelkaad xusaysaa madal buu ka weyn yahay naf adaa u dudaye afku sooma hadaltay yani reerkana ad aniga igu canaananayse rugmaday madal buu ka weyn buu yihi adigaadaa weli hadliba karaye aniga afkay buu hadal daayey buu yihi kuya dabalikaalo kiibaa markaa quustay dibadda ka yimi kuya dabalikaalo waa laylahee dad baaba'ay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo dalool tegay socodkii iyo dawaafkii dibmacay madkaygii deli iyo jar kala dhacay yacni wuxuu qaadan lahayay intuu dhul soo maray iyo intuu marba meel ka degay iyo intuu marba xero qaxooti galay iyo inta marba haddii lahay ka dhigo ya kuya dabalikaalow allaylahee dad baabaay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daluul tegay socodkii iyo dawaafkii dibmacay madkaygii deli iyo jar kala dhacay wixii duux rogmanaya igu daray badweynteen daadxoorta iga dhigay waxaan reeri diir neceb ku dil jiray agtiise da'day gacanta hoos dhigay walaa sheekadu idinka igu socota aminka da'day gacanta hoos dhigay qalo iyo dirsooc iyo waxaan diif la golongolay dalandool u yeelaa dalaadhacaygii rugtaan soo dugaashaday miyaa ii daraataan ugu imi dardaar werin maantana degaankay ma dagaaru guurbaa iyo diilintii guri yurub oo dhan buu soo maray dabeetana meeshii uu kusoo noqday rajada ka filayna waa tan looga dayriyey marka wuxuu meelihii hadhay ma jirtee xidigaha cirka iyo dagaar iyo diilinta guri iyo habaarqabahan iyo xidigahan dusha ku aragay
maantana ma halkaasa qabtaa buu yidhi. Dee aad buu maaragtay waxaan ka inay soo xirantay sheekadu dibadna ka soo quustay halkii qurahayd maaragtay isbaleynayna waa taasoo kii ugu yinoo halkii awaa kaa yidhi waa xiranta. markaasaas uu calaacalay runtii waa calaacal xanuun la weeye runta marka la sheego. laakiin ninbaa halka fadhiya kiibaa u jawaabay wuxuu yidhi duleedo diilalyada ku haysa anba iimatay isaga qudhiisu kii dalka jooga inuu dalka waxba ku haysan ayuu sheegayaa diilalyada ku haysa anba iimatihiino intii ay dabayluhu hadba meel daleel iyo daadays ku dhigayeen wixii daad mahiigaan dal shisheeye kugu faray kugu furay dabataan ku noolaa dhaxan baa dugsanayo anba dayro ku ahaa dibadyaha la kula baxay digsigaan babinayaa gacma daalis weeye in duxinaanan kala bixin malaa daawashada guuddunjigaygu kugu filan buu yidhi aniguba halkan aad iigu timi iyo dalkii hooyo inaan waxba ku haysan malaa maaragtay muuqayga waad ka aragtaan haddaad diiday maando daad gaajo la imankaad kula ceyrceyrayso bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay isagana daala loo raacay haddaad diiday maando bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymo weligii maqa xoti sheegta markaad noo timaadaan annaga waa noo soo degtay run weeye xaqiiqad caynkaa weya haddaad diiday maando bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymood buu yidhi war bal ninka kaasii liitana ya ninkii duurka cayd aad uu faan ku soo riday waa ninkii ka yimi dibaddaye halkuu daalac heli laa markii dan kusii go-ay intuu doobi quusi iyo dib u liqay candhuuftii horta halkaasuu ku quustay marka candhuufta la liqo mogta waa marka quus haddii candhuufta waxa la liqaa markaad quus gaadho intuu doobi quusi iyo dib u liqay candhuuftii diri xarad ku hawsho ayuu de markaa haddii goor talada laga raaday dhulka markaasu intuu qori soo qaatay maarata dhulkii dhulkii xarda wuxuu yidhi dulmarida wuxuu isu keeni waaya haddaba waxaan dalka ka dhacay uu ka sheekaynayo iyo siduu isagaba fadhiya aanu shidaan aba shidan ilaa nin waxaasoo kale ku dhacaan waxaa la filayay inuu giliftamo dagaalamo wuxuu u yimid dunistaa u rugmatay iyo ninkii lahaayoo ka fadhiya oo dabkaa iska shidanayo aan maaragtay wejigiisanba wax laga akriya aanay ku oolin cadho iyo naxdin iyo murugo iyo dareen iyo dagaal midnaana wejigiisa ku qorrayn marka labadii sheekay isugu xidhmi waayey sidaa ninkani u fadhiyo iyo wax ku dhacay wuxuu yidhi dulmanida misna gacan deganida aaway dowladnimadii iyo doorarkeedii ma dad baana arlada jirin ma nin baa garaaddii u dadaaba xidhantii cagku aaran dubatada iyo dooxatada baas dabar maa u goysaan dibso maa tidhaahdaan nafta deeq u bixisaan colka waraf ku daydaan wuxuu u qaatay ninkan in la ridi lahay laakiin aan la isku badiyin ila waa nin maaragtay wuxuu yidhi degmadayadu diirna way ekaataa dareen way ka siman tahay doogna way gudboon tahay duufna way ka caagtaa doorna wuu midowdaa libna way ku dirirtaa xilna way dar yeeshaa dabagelisyadiis iyo dadqal way ka adag tahay danna waa wadaagtaa duddadaa u kala rogan mana kala dab qaataan digadaa duddadaa u kala rogan mana kala dab qaataan dadab baa ku kala xidhan kala durubsanaantiyo digadana nin baa shiday dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan dannigoodu faraya gaas bay ku darayaan meel daad u baahnayd wuxuu yihi sidaas maahae ummadani wuxuu yihi way gulihii horeba iyadaa keentay nin wax gubaysta iyo nin kali talisa nin walba way ka adag tahay iyo inta raacsane laakiin mushkilad baa jirta buu yidhi libna way ku dirishaa eeg siduu ummadda ummadda yacni waajib ummaddu wax walba yeeli kartaa may ridi kari waayin laakiin mushkilada taalu ka warramaya wuxuu yidhi intii wax wada lahayd ee ninkan wada ridi lahayd ayuunbaa ku heshiin weyday in la wada rido dabeedna inbaa isagii la soo safatay dabeedna labadii inoodda gacmuu isku daaleen oo sidaasuu yidhi qalabkii afweyn adeegsaday unbaa imi kale la adeegsanayaa waayo isagu wuxuu adeegsaday qabiil si aan loo ridin marka haddii laysnado rido oo qabiil la adeegsado waxa weeyaan waa waxaan dhici karayno had iyo goor qalabku adeegsado mid ka sarreeya waa inaad adeegsataa si isaga aad markaa uga guulaysan karto laakiin baleeg halkan waxaa la sameeyey isagu wuxuu dad haddii imika nin guri gubo oo gaas intuu ku shubo kabriid ku qabto oo sidaad u baktii ka war haddaad gaas ku baktiiso horta ma dhici karaysaa marka waa inaad wax ka duwan ku baktiisaa soo maaha
ardayga siduu macnaynayso maaha sheeko ciyaara maaha. Wuxuu yidhi dadab dadkii buu sheegaya, dadab baa ku kala xidhan mana kala dab qaataan, kala durugsanaantiiyo digadana nin baa shiday, digadan dadka u dhaxaysa intii danta wada lahayd, digadana nin baa shiday. Dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan danigoodu faraya, ergarashadoodu sidaa siinaysaa, gaas bay ku darayaan meeldaad u baahnayd. Waxse jiradu leedow dibi rooti kulul baadi garaaradiisii xaska lagula daatay, duugoobi maayaan dakharada la geysto, waa daana culusoo rag iskaga dambeeya. Mala wayla duugtay aan soo dabaale, tartan laba ku dirireen dahab loogu bireetamay ila seexsha dacwada danta laga lahaa waa inuu diinku guul helo. Duluucda iyo sheekadu dadka waxay baraysaa in dadaalku wacan yahay. Dulmarka iyo ujeedadu dadka waxay baraysaa in dadaalku wacan yahay. Dhanna dulucda sheekada duulxul baa ku yara jira, iyo dalaasi laga wado duqo inaanu dheerayn sida loogu daran yahay, iyadoo ka diimoonda iyo moog habaarkaas awgiis ma daare isla duubka hibada doomaarta cawska iyo daristu ka jecel yahay. Duqoniina lama dhayo, hidna lama daweyn karo. Dadka aad ka dhalatay iyo dalka aad u dhalatay iyo nin la yidhi danta u tali, dibindaabiyo ka ogow, duco iyo xusuus iyo duug aad ka dhexashida xilka daacad ugu hay, hadduu layna gaarsii meeshay daraaddeed u galeen dagaalkii dibtiiyo kulka lahaa, dib u dhaca ka maaree dumar iyo rag hawlgeli kartidooda deeqsii, garajow sugnaato gul baa u dagatay, alla doorisow kaadarka jiray maaweel. Waxaan doodii kaga baxay hadalkana ku daayiri, nin dabliqay rashiidow duxul buu ka daacaa, ma darmaanta boodee diday baan u jeedaa, ma daliilka muuqdiyo dhamac hoos ka darato istallaalimaysiiya dambas baan aqaanaa, halka deer waqtigu dhigo dib baa looga sheekayn, ka daraw magacbee.